السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا الكل ما يشوف الدنيا ده على ذلك جوكتان ومركلة يبرمش كني تحانات كلا سعتين نايرو تي في وبرمش كني جي جي نم مغني يا قلبت غيبتي كوبي تمنات وحينو دول تاجن هاي دنا عا يو قبل هذا لسكور هذا تانا يو ليبان دول وينها لسكور أورنج شري إن إف دي أم بقاد كي بلشت شركة إني أيام وحال كي كسي أم بقاد يدونا برمش كنا وحنا قن دونا ميت كوبن or runtiyan qaada dhig doono dhor arimo oo nusdul taagi doono oo aan isleenahay golaha areedig waxa uu inta badan yaani runti ka jaal bixiya ama ka jaahil bixiya bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran gaar ahaan daayarta soo koraysa qodobkeena koobaad waxaanu dul taaganahay magaalada Marinle ama Marinle ee barnaamijkeeni hore uu ino joogay dowga dheer hadaba qaybta halkii ayaynu ka sii wadi doonaa idama le soo dhawaada barnaamijkan waxa idin daadeynaya aniga oo ah Saxafi Abrone Marinle maalintii hore waxaanu nidi magaalada magaal ahaan Ajbox ku xigtay ahayd oo halkii aanu sheekadii hore ee runtii barnaamijkeena qaybtiisa hore aanu bulshada uga soo tabinay halkii baan ka sii wadeyna cilmi baaris kadib maalintii hore waxaan nidi Marinle waxaanu halkan argalaha areed ka sheegney magac ahaan inuu magacaas u dhaw yahay beesha loo yaqaan Murale aan inu baris kadib aan professor abdalla mansur qoraalkiisa boogal la yiraahdo taariikhda iyo dhaqanka soomaalida waxa uu meel ku xusay ama uu leeyahay way isu ekaan karaan ama waa isku mid bay laga yaabo inay tahay magaca Marinle iyo Murale oo abeel soomaaliyeed marka qofka u baahan inuu baarana kulli ratra ama baritaan waa uu ku sameyn doonaa Marinle marka ayaan ka sii socon doonaa insha Allah waxaan ka boodi doonaa magaalooyin kale oo badan oo aan dib ugu soo noqon doono si aan barnaamijkeeda aan u guda galno inta markaan Marinle aan ka gudbin waxaan doonayaa in aan yar xuso deegaankaasi qaab ahaantiisa waa deegaan runtii saxara xigeen aad moodid oo la cimila ah deegaanada imika aan ku safreyna ee laga soo bilaabo siyolo ilaa iyo masabid ilaa iyo moolo mooyale waa deegaan cimila ahaan isku soo dhow marka roobku u daano dhir gaabka ayaa ku badan iyo cawska yaryar mararka inta badan waa dhul engegan marka waa dhul aan qaniin lahayn oo xoolaha sida geelo oo kale dadka mararka qaar aad arkayso dad geelay oo geela dhulkaasi ku dhaqda mararna waxaad arkaysa loo leey dhinaca dooxooyinka ama durturada yani halka ku dhaqdo waa waxa dagan reindeer oo qayb ay loo leey tahay qayb yar qaybna ay geelay tahay iyo samburu oo idana loo leey ah iyo masaayo dhabarka ka sii shisheysa marka dadkaas oo dhan dhulka ay loodo ku dhaqaan waa dhul xoogaha yar jilicsan mararka qaarna durduro iyo biyo socda leh Marinle marka magaaladaasi saan waru sheegay waxa ku yaala hotel weyn oo ay ku heesato Marwo ama gabadh Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Ulbahante waan ka sii gudbeynaa magaaladaasi sheekooyin kale oo badan ayaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo waxaan u gudbayaa ambaqaadka oo marka fooda gelinay deegaanada beesha ama beelaha reindeer la isku yiraado reindeer inta badan dadka Soomaalida waxaad moodaa in siyaabo kala gidisan taariikhdooda looga hadlo dhawaaqa ereyga magaca isbeddel weeyaa ku dhacay waayo waa dad magacooga iyo dad ahaanba jiray waqti aad u fog waxay sameeyeen cimilo rob iyo waxay sameeyeen dagal doorsoon waxay ka guureen waxay sameeyeen geedi habaqle iyo hayaan yani dhulal badan oo deganaayeen ayay ka guureen sababtoo ah waxay ahaayeen dad hoogasha inta badan hoos jooga markii ay xoolaha la helay waxay qayb ka ahaayeen dadkii ku xodmay xoolaha sida geela iyo looda iyo ariga gaar ahaan looda iyo geel marka qofka markuu reer guuraa yahay hoogasha ayaa xukunta daruurta ayaa xukunta cimilo beddel kasto oo dhaca ama dhulka oo nabaad guurana waxay sababtaa inay mar u hayaamaan reindeer marka waxa lagu dhawaaqaa reindeer mar waxa lagu dhawaaqaa reer diin le reerkii diinta lahaa reer diin le mar waxa lagu dhawaaqaa reer diid kuwii reerkooga diiday oo ka taloobay oo ka baxay marka taariikhdooda oo aad u dheer waxaan ka soo qaadan doonaa yaashii aan kala kulmay iyo waxyaabihii aan runtii aan ka wareystay magaaladaasi aan Marinle markaan ka baxnay waxaa ku soo xigtay magaalada Lesamis Lesamis oo iyadana aan ka hadli doono magaceeda iyo taariikhdeeda intaan la gaarin waxaa jirta buur weyn oo gacantaada midige marka aad siyoolo ka timaado ka qabanayso buurtaas marka anagoo gaari baan ku safreynay lorry ah
looriga iyo safarkaasna waan ka hadli doonaa gaariga marka waxa ila saarnaa inaan la yiraahdo yani ka soo jeeda reerkaasi laakiin la masiixiyeeyay oo marka masiixi ah oo markaasi reer diin la ah laakiin diinta kristanka marka la yani haystay inaan ka waxa liyaada leukemia leukemia wuxuu ahaa inaan dhalinyaro ah oo siyo barta laakiin xilliga marka ay iskuulka noqdo oo dharkoogii hidahoogii iyo hubkoogii inta qaata miyiga aado marka waa nin aad u firfircoon oo runtii aan ka darayay inaan wax badan u sunnahay markaan ku yiri soomaay xog buu isoo dhaweeyey waan sheekaysanay marka anigo oo og deegaankaasi ayaa wuxuu ii sheegay wuxuu yiri buur tarkayso waxaa la yidhahdaa buurtii cahdigii reer diinle iyo reerka loo yaqaana aria oo ah qabiilka ugu weyn ee sambuur ama sambure oo maalinta horaan ka soo hadalnay buurta marka ayaan isdul taagayaa taasi waxaa loo galay cahdigi waxaa la yidhahdaa cahdigii kitaaba gubka yacni waa ballan ama waa nidarkii kitaaba gubka ayaa la yidhahdaa reer diinle markay ka yimaadeen iyagoo habaqla ah habaqla waa la yidhahdaa geediga aan loo meeldegin oo aad dee iska socoto unood aadan u sahmin waayo geediga waa loo sahan tagaa geediga aan loo sahan tegin wuxuu noqonayaa habaqle waayo meeshaasi waxa kaaga horeeyo ma ogid ma libaax ma waraabe ma geela ma waraaba kaa cuni ma libaax baa kaa cuni caruurta iyo dumarku miyee kaa amban marka waa geedi habaqle waa marka waa dad ama abaar baa eryeysa ama colaad baa eryeysa ama waxa weye xanuun baa eryaya markaas geedi habaqle meeshaasi geedi habaqle ku yimaadeen waxay ahaayeen rag geesiyaal ah oo barbaartooda iyo gaashaanqaadkooda ay yihiin dad laga ooay oo laga baqo xoolo aad u tiro badan way wateen deegaanka laakiin waxaa kaga soo horreeyay sambuur oo horey oonga sheekeenay sambuuru markaa waxay dareentay reerkani inay yihiin reer geesiyaal ah oo xoolo badanna wata biyo iyo baad badanna u baahan maadaama biyo iyo baad badan u baahan yihiin waxay xusuuseen inay dadkan axdi la galaan axdiga ay la galayeen marka waxay noqotay kutubti dadkan yacni dadkii buuniga ahaa ee diinta u xambaarsanaa ee dhaqanka diinta yacni hayay iyagii ayaa waxay wada galeen axdi axdigii markaa waxay ahayd loo soo bandhigay inay kutubtooda gubaan oo ay ka tanaasulaan awaamiirtii hore iyo nidaamkii hore ay isugu dhaqayeen maanta wixii ka dambeeyana ay noqdaan dad la mid ah aria oo ah qabiilka sambuur oo ay noqdaan dad biyaha iyo baad markaa wadaagi doono taasi dhicinna in ay colaad labi doonaan sambuuru waa sheeke aad u dheer oo waqti dheer qaadatay laisku soo noqday lays hiiftami dagaala dhacay laakiin waxaan ka soo qaadanayaa labeenta reerbe waxay go-aan ku gaareen oo markaasi 12 beelood ah waxay go-aan ku gaareen inay adigaasi qaataan si ay u badbaadsadaan maatadooda iyo xoolahaga marka ay jilbaha iyo lugaha iyo garbaha iyo gacmaha fidsadaanna ay hadhow dagaal ku qaadi doonaan axdigaasi marka axdi aad u xanuun badan ba waan ku soo noqon doonaa halkaasi marka waxa leedaa buurtii kutaaba gubka ama buurtii axdiga kutubta lagu gubay buurtu marka way madoobaatay oo gubatay oo si kale u egtay oo fool xun tahay oo buur aad u weyn dadku inta badan ma qiimeeyaan laakiin buurta markaad ku dhowaato waxaad moodaa inuu folkaano ka qarxay ama la rogay oo beri la rogay baad moodaa waayo waa meel kutub lagu gubay reer diinle marka iyagu yay yihiin taariikhiyan laba siiba soo qaadanna siyaabo badan baa jira waxay u kala baxaan lafo iyo jilibyo iyo ardaayo maanta waqti oo ma hayno laakiin dushaan kasoo inta labeenta sare ama dusha saraan kasoo qaadanaynaa sida uu qabo professor cabdalla mansuur oo ah qoraa weyn oo soomaaliyeed oo cilmiga cilmi afeedka iyo taariikhda iyo dhaqanka soomaaliyeed aad ugu talax tegay waxa uu aaminsan yahay reer diinle iyo aweer iyo soomaali inay gudboon yihiin oo walaalo yihiin ayuu aaminsan yahay oo marka laga hadlayo abtirsinta ama ab awaalada ama ab ogaaga bulshada deegaanada degan sida ay isu u gudboon yihiin wuxuu leeyahay reer diinle aweer iyo soomaali way siman yihiin halka taariikho kaloo badanna ay taa mid ka gedisan ay qabaan laba maa soo qaadanaya taa professor cabdalla mansuur iyo professor waxaan soo qaadanayaa cabdulqaadir salaad doore kuwa kale dib baan u dhiganayaa professor cabdulqaadir salaad doore wuxuu qabaa reer diinle inay yihiin niman hawiye ah wuxuu aaminsan yahay reer diinle inuu yahay reer diinle ina hoonwiin hoonwiinna waxaa dhalay hoon
hoona waxa dhalay wadalaan wadalaana waxa dhalay gurgaarte gurgaartana waa in hawiye professor abdulqadir saad doorsaa soo aaminsan yahay hoonween marka aan fasirno dulkan afka mayga annagu waxaan ilaanaa hebel afka mahatirig waxa liyadaa hebel weyne laakiin afka mayga waxa liyadaa ween macallin weyne ama rewiin ama madawiine laakiin afka mahatirig wuxuu noqonayaa madaxweyne raxan weyn hoon weyne ayaanu marka afka mayga waa sidaa hoon weyn xooggeeda dhulkan degel iyo marifle ee koonfur galbeedna way degan yihiin hoon weyn marka waxaa la dhashay hoon yar haddaad aragto hoon weyn iyo hoon yar tolweyne iyo tolyare haddaad aragto hebel cadde iyo hebel case waa waxyaabaha inta badan gaashaanbuurtu ay ka unkanto qabaalada soomaalidana hore waxaanu nidhi nina waa dhaqan nina waa togog nina togog oo dhalashuu ku yahay nina wuxuu ku yahay dhaqan marka professorka baqaatir adoola saasuu qabaa reen diinle inay yihiin niman hoon weyna oo hoon ka sii ah oo wadalaanka ah oo gurgaarta ah ayuu qabaa taariikhaha waxay xusayaan reen diinle inay mar deganaayeen dhulka maanta loo yaqaana galguduud iyo mudug ay deganaayeen ilaa iyo bariga ay deganaayeen inta aynan cimilo beddelka uu dhicin waayo dhulkaas waxaa mari jiray webiyo durduro wuxuu lahaa dhul beereed dad badan ma aaminayaan gaalkacyo iyo dhuusamareeb iyo maxaa la yihahdaa meeshii la oran jiray ceelbuur iyo dhinacaas ilaa hobyo beera waaweyn oo khudrad iyo digir iyo adduunyada kasoo go'da ayaa ku yaal dad badan ma aaminayaan waayo cimilo gadiska marka uu dhaco oo dhulka uu nabaad guuro oo webiyadu iyo dooxooyinka iyo durdurada ay guraan dhirta iyo tigaada iyo cowskana wuu guraa biyo iyo baad marka la waayay dadkii ku noolaa dad iyo dunyana way ka hayaamaan reen diinle marka waxaa la aaminsan yahay halkaa inay deganaayeen ay hoos hiiraan soo mareen baay iyo bakool ay soo mareen lasii riixay ogsoonow hayaan habaqlaha ama geedi habaqlaha mar waliba marka uu socdo reeruhu ku imanayaa reerahaas way isgudbinayaan ilaa marka ugu dambeyso ama reerkaasi uu noqdo reer meesha uu tegey xoog uu ku qabsado ama uu noqdo meel cidla ah oo uu ku habsaday xasuusnow dadku intaan way ka yaraayeen dhulkuna intaan uu ka ballaadhna dhulku intaan uu ka ballaadhna markaan leeyay ma ahan dhul dhulkan ka weyn baa jiri jiray laakiin waxa weeye dadka yaraa dhulku aad buu u ballaadhnaa barwaaqaduna way badneyd xoolaha iyo ugaadha iyo duurjoogtu yacni waxay ahaan wax siman oo yacni geelqaad iyo lo-qaad iyo ariqaad iyo waagaasi ma jiri jirin waayo lo-da duurjoogta lo badan oo duurjoog lo-da la yidhahdo jiidada oo kale haddaan soo qaato lo-da jiidada la yidhahdo aan geesaha lahayn duurjoog bay ahayd waxay lo duurka laga soo sabto oo la yacni domestic animal laga dhigto yacni dabjoog laga dhigto geel badan oo duurjoog ahaa jiray ari badan oo duurjoog ahaa jiray waa kasii gudbeen reen diinle marka saasay usoo gudbeen reen diinle marka maxay ku sugan yihiin dhulkaasi hadda aan ka hadlayno yacni marinley ilaa iyo lokaloka marinley iyo lishamis iyo lokaloka oo wadadu ay martay iyo qaybo gudaha ah ayay degan yihiin boqolkiiba markii ugu dambeysay boqolkiiba sagaashan iyo shan in ka badan waa dad aan diin haysan reen diinle marka marka dhinac laga eegay waxay qayb ka yihiin beelaha soomaaliyeed ee aan diinta islaamka qaadan ee la toleeyey markii diin waayo waa la rideeyey hadda waxaa jiro dad bannaysta inay rideeyaan qof muslim ah oo soomaali oo walaalkiia waagaasi marka waxaa jiray wax la yidhaahdo rukumada ama astaanta soomaalinimo markii aynu diinta islaamka qaadanay isbeddel baa ku dhacay qeexitaanka ama definitionka soomaalinimada rukun cusub baa ku soo biiray waagi hore waxay ahayd soomaaligu dhaqan iyo af iyo midab iyo caado iyo jigraafiga meeshuu yaalla diinta islaamka markaynu qaadanay waxaa ku soo biiray rukun cusub oo ah soomaaligu waa inuu yahay qof muslim ah dad marka waxaa jira qabaa'ilo dhan oo aan diinta islaamka qaadan kuwaas waynay xayndaabkeennana waynu ka saarnay reen diinle marka waxay ka mid yihiin soomaalida aan diinta islaamka qaadan laakiin diin kalena aanan qaadane sidaasi looga saaray yacni madihii ama soodin soomaaliyeedkii looga saaray dhaqankooga markaad eegto waa dhaqan cajaa'ib ah waa un soomaali muuqaalka siday u labistaan hubqaadkooga
geesinimada wa yani yani hata caadooyinkooga ayaan wax ka qoray oo gadaal ka sheegi doonaa waxay marka aaminsan yihiin iyagu inay yihiin dadka dad Soomaaliyeed afka ay ku hadlayaan waxaa ku dhacay dhalan rog yar haddaad afkooga heesahooga aad eegto dhalan rog af Soomaaliyeed gadaalba loo soo akhriyaya oday Soomaaliyeed oo reerka qaba marka reer diinle taariikhdoodu way badan tahay waan weydiiyey waxyaabo badan waxaa jira waxaa loo dhisay kaniisado magaalooyinka yaryar ee tuulooyinka ay degan yihiin iyo magaalooyinkaba kaniisadaha laga dhisay waxaa u badan talyaani kaniisadaha oo diinta nimanka talyaaniga kaniisadaha dhiseen baa u badan waxaa la siiyaa oo la qaybiyaa dharkan cascas ee xidhaan ee go maxamuudiga annaga soomaalida u naqaan dharka cascas casaanku waa qayb ka mid a burjiga markaan weydiiyey masaayidu way qaadataa turkaanuhu wuu qaataa iyagu bay qaataan laakiin casaanka wuu kala yahay liidliidka casaanku wuu kala yahay sida marka liidkaasi uu kala yahay ama qarada ama go-a uu kale ayuu burjigana u kala duwan yahay si aaminsan yihiin waan kasii gudbayaa reer diinle taariikhdooda marka waa taariikh aad u dheer reeraha ay u kala baxaan iyo jilibyadoodana waanu sheegi doonaa qaybta labaad ee barnaamijkan u gadageli doonaa magaalo liyada lokoloko marka saan hore u sheegay magaalooyin badan baan ka boodayaa ee masabit waxaa ku dhacay aan ku arkay oo kula kulmay qabiilka liyaado burjiga magaalada liyaado soloolo oo mooyaale aan ka fogeyn qabiilka booranta la yiraahdo gabre oo qayb aan ku arkay mooyaale iyo qayb aan gudaha ku arkay iyo qayb aan ku arkay masabit iyagana waan ka warrami doonaa waxaan u gelayaa marka magaalo liyaado lokoloko lokoloko waa tuulo yar oo markaasi yacni inay soo baxayso oo soo fiilayso aad moodo gaarigii aan sidanay aan wadanay ayaa magaalada meel u jirta laba mayl oo kale ayuu ku nagaga banjaray darawalka gaariga ninsaan cadla ahaa marka alaab badanna waa wadnay waxaan wadnay bahasha liyaada afakaadada afakaadaanu wadnay oo gaariga afakaada ku rarnayd ilaa mooyaalaan ku soconnay meeshii waan ka lugaynay goor aroortii hore oo qiyaastii ilaa hiirta waa beri ayaan meeshii ka lugaynay maadaama naloo sheegay magaaladii lokoloko inay dhowdahay magaaladii baa anagoo iska haabqaan ah oo dee hiiriya habarba u jabnay waxaana soo soconnay iminkana laba mayl ayaanu tagnay aniga iyo inankii lakimiya oo aan idin sheegay inuu reen diinle yahay laakiin masiixiyoobay hodheel maqaaxi yaroo maqaaxi xeeraan ah ayaan waxaan ka cunay wax yaroo oo mukaati yar iyo wax yaroo lasmarmarsado annagoo meesha joogana waxaa noo yimid nin ah oo hubqaadkii reer diinle wato oo nin weyn ah oo calaamadiisa ay ka mid da-da waayo reer diinle waxay leeyihiin da-da labaatan jirka afartan jirka lixdan jirka sideetan jirka calaajiro dhagaha kuulaha madaxa xuukida yani waxa madaxa la marsado way kala duwan yihiin ninkii af soomaali bay ugula hadlay markuu i arkay sheegay inaan soomaali id garanaysa cidla hadda ma ogi af soomaali ugu hadlay waryaha soo nabad maahan warwade waa kuma ninka waa waninde dhagahaas dhan baad ayaa gudaha dhegta gudaha maqan waxaa ugu jira marka halkan iyo halkan caday laba caday baa ugu jira war soo nabad maaha war b y waa maxay sidan war de sonla anuu nin reen diin laanahay nin soomaaliyaan ahay maxagee ka timaadeen ninkaana muxuu ahaa kiika afkii kaleo qolaas ugu yiri ninkaan soomaaliyo gaariga isku soo baranayo safarkaan ku wada jirnay ninkii wuxuu yidhi seedigay ayaa magaalada degan oo soomaaliya ah oon kuu geynayna mare ma seedigayo soomaaliya adiga ahaa waayahay baan ku yiri waan dhacnay meel yaroo naga fogeynoo luuq ahaan marnay luuqii baan yar xulnay dhowr yani buulo yaryar baan meesha ka dhi buuloshii baan sii dhex marnay meesha ugu dambeysa waxaan u tagay oday soomaaliyeed waa qiyaastii adiga waa tobankii subaxnimo meelaha oday soomaaliyeed oo kursi ku fadhiya oo dhaqanki soomaaliyeed dhaqankiisii wato koofiyadiisi muslimka wato oo tuba haystaan u tagay assalaamu calaykum waalaykum assalaam adigaroo ahaa bal waran sadaq waa khayr xagee ka timaadeen de safar baan ahayno xagga iyo sio dhulkaan ka yimido xaggaasaan kusii socono gaarigii waa halkaan naga jabo dabadeedna dee halkaana soo marno ninkaanaanis arag ninkan waa nin duceysa dibaan waay walaashii baan qabaa ana halkaan deganahay gurigeegiina wakaa marka meesha waa mawla odagaas kale mawlacan oo mawlac waa meel yaro ku cibaadaysto
fadhiisto oo odayga iska fadhiis oo dee dadkan way qaqaawan yihiin inta badan xoogga qaamiliyo dumarka aad u qaqaawan marka halkaasuu sagaal la baryaa halkaan marka gurigan ku geenaya marka ay u soo dhacday markii gurigan ku geenaya odaygan weyn marka odayga gadaa uu jiro odayga cismaan baa la yidhaahdaa wuxuu u dhashay reerka gaaljacel waa nin gaaljacel ah oo wuxuu igu yiri reerka la yidhaahdo samaha la yidhahdo gaalweeyaan wuxuu igu yiri marka inta marka ii warramina guriga ay geen ayaan hamiyey waxaan la siray odayga marka gadihiisa waa sideetan meelaha weeyaan daadis waa nin yacni gabax ah waxaan la siray war odaygan hadduu xaaskiisa kulinayo xaaskiisana kulle waa gadihiise ilaahow ceeb asur saanti weyn oo qaawan oo amu noo geeyaa marka way waan soo arkay dadka waayeelka iyo samaha iyo waa iska qaawan yihiin waan ku yidhahdeer raalli hoowe dee islaamtu sorkan ma ahaa ma dhalan rabtayo masoma soomaaliyeysa mise waa sideedii markaasuu yidhi waadeer waan kari waayeeyo waa sideedii markaasaan ku yidhi wallahi waa go-ay qushi waan raacay gurigii baan tagnay islaantii ayaa soo baxday laa ilaaha ila allah qof weyn oo cawradiisa muuqato oo dhulkan sara dhan muuqato oo weliba qof waayeel ah oo dee cooray wax ka fuxun markaasaan meeshaan iska fadhiisto asmaali lahasha hooyo soo dhawo bay gu tiri hadalka hooyo markay gu tiri anigu wixii qaawinta iyo dharta iyo waxa iska ilaabayba hooyo waa khayr allah ku siiyo caano marka waxay nagu soo riyeysay caano garoor ah oo aad moodid runtii in sokor iyo adduyin wax lagu dar waxba laguma darin laakiin malaha mooyaan annaga de gaajadii wixinaysa iyo diihaalkii caano garoor ah oo aad u macaan ayay aniga iyo inankiiba na siisay inankana waayo anaa waxaan ku yira inankana waa saaxiibkeeyo ana dadkiina wayna aragno dadkooda yahay laakiin inta badan iyaga ma dhexgala lakin waxaan ku yira anigu ila socdaa markaa cabnay islaantii halkaan fadhiisatay sheeko iyo waayo ayay damacday inay nooga sheekayso marka sheeko badan bay nooga sheekaysay ma gelayo soo koobkoobayaa odaygii marka waxaan ku yira adeero aa meeshaan kugu jili maxay nin reer soomaaliyeed oo reerkaas ah tahay bal waayahaaga iiga waran marka recordna wuu haystaa maxaa la oran jiray rekoorada yaraaye panasonic miu ahaa mise philips antenka lahaaye bib sidii laga dhegaysanayna wuu haystaa wuxuu adeer meeshan waxaan imid buu yidhi 1950 waxaan ahaa buu yidhi askari nin askari ah waxaan deganaa buu yidhi magaalada garissa oo north eastern province ayaan deganaan jiray reer baa halkaa ii yaallou yidhi xoolaan lahaa xoolihiibaa markaa saan u daba socday oo u daba socday oo u daba socday ayaa anigoo askarinimadii iyo xoolihii baan isku wadi kari waayey askarinimadii baa marka ka ruqsaysta buu yidhi dabadeedna waxaan go-aansaday deegaankaana la ii soo bedelay marka horeo deegaanka inaan iska joogo deegaanka marka inaan joogana waxaan ku qasbanaaday in aan ooridan guursado oo aan dadkiisi deegaanka saan uga badbaado marka saasaad adiga gabadh islaantan isku heshen haa waa 1950 marka wuxuu meesha yimid xilligaa meesha anigu aan marayana waa 1990 waa waqti aad u fog waxaan ku yidhi marka reerkaagii aad kaga timid garissa war iyo wacaal ma ka haysaa may buu yidhi war iyo wacaal kama hayo berigii wuxuu yidhi soomaaliya dagaalada ka dhaceen ayaa dad habqar ahoy soo maray ayaa waxay ii sheegay inam wiilashayda qayb ka mid inay soomaaliya aadeen qaarna ay garissa degan yihiin laakiin anigamadan iyaga ma laga yaabaa u haystaa inaad dhimatay goor hore ila waa inamadama waa hablo way jiraan buu yidhi inay kusoo raadin lahaayeen soo ma dhici karto amay u haystaan dee inaad dhimatay ma garanay uu yidhi armay u haystaan dee mar haddii lala deeman iyo kayntaasi armay u haystaanba dee inaad adiga laftaada dee aad iyay kamid noqoto amaka dambe sidaa lagugu dilay adeero war iyo wacalo mahay uu yidhi rajada igu wanaagsaneed waxay ahayd buu yidhi inaan soomaaliya tago ayaan cindiga ku hayay oon halkaa ka baafiyo dabadeedna aan raadiyo dabadeedna aan halkaa maro qarankii soomaaliya markuu burburay buu yidhi anna waan maaxdumay yani maskaxdi waa wareegtay buu yidhi marka xoogna waan yar ahaa yidhi marka laakiin hadda markii lagu yidhi soomaaliya way burburtay idaacad bib sidaan dhegaystaa buu yidhi yani waan dad soomaaliyeed iyo meelay joogaan inaan ku noqdo cindigayga waan ka gooyey
dadkan iyaga waran baan ku wax taa faa'iido iyo khasaaro wuxuu aad horta dadkan waa dad Soomaaliyeed laakiin way dhalmeen baystaan laakiin wuxuu yiri khasaarahooga iyo faa'iidadooda waa isku mid wuxuu yiri dadku mar haddaysan dhib ii geysanin faa'iido aan ka sugeyn aysan jirin aniga dhib kuma qabuu yiri xoolahaasaan haystaa beer marka meel weyne oo sidii seero oo kale ah ayaa lo'ba ugu jirto dabadeedna annagoo sheekadii wadno ayaa waxaa soo baxay laba gabdhood oo mid markaas ah yacni maxaa la yihahdaa gashaanti 17-18 iyo mid ka yar oo laakiin hubqaadkoodi maasha allah sida hablihii soomaaliyeed u huwan oo dhar fiican sita markaas ugu labadan gabdhoodna anigaa dhalay islaanta ay dhashay marka waxaan ku yiri gabdhuhu way yaryar yihiin anigoo dee afdheeridayda gabdhuhu adeer way yarina anu 18 tahay markaasu wuxuu yiri anaa ku warrami doonee labadan gabdhood anaa dhalay sidaa la soco waxaan ku yiri adeer waan sii socdaa iminka xagga socdaa haddeeda goorta gelina ma ogi markaan soo noqdo wax badan baa raba inaan kaa faa'iidaysto waan kula fadhiyo soo noqo yiri hadduu ilaahay raado odaygii markaa intaasayna dhex martay sheekooyin kale markaa iyo wihiisi kale iyo su-aashan weydiiya in hablaha way yarina baa tahay siday wax u dhaceen qaybtii soo qaadanaynaa waxaan markaa dabaynaa inaan israacsado qodobka ugu dambeeyo laba bahood oo iyagana dadkooga qayb ka mid ah dhulka ku arkay bah waxaa la yihahdaa bah arboore bahna waxaa la yihahdaa bah geerey bah arboore iyo bah geerey dadkii ay dhaleenna inaan xusto waa muhiim bah arboore waxaa la isku yihahdaa reeraha kale ah karanle iyo xaskud iyo harane oo ilma hawiya ah waa barboore bahna waxaa la yihahdaa bah giirey bah giireyna waxa weeye iyaguna waa saddex waa gundhabeele jambeele iyo reerkeeda gorgaarte maarinley magaaladii aan ka sheekeynanay ee safarkeenii hore haddana maanta aan ka bilownay dad baa qaba maarinley iyo arboore inay isku mid tahay oo maarinley ay tahayba magaca arboore jilib ka mid ah marka arboore haddana mar kale bal aan dib u milicsanno jaraanjarta ay kaga jiraan yani haybta marka dadkan soomaalida iyo soomaaleedka la yidhaahdo iyo dadka kooshiyiinta iyo halka ay iska wadaagaan arboore marka mar kale wuxuu qabaa ninka la yidhaahdo professor mansuur yacni reeraha yacni soomaalida yacni marka la yihahda aweerta haddaa waxaan iri reeraha reendiinle iyo aweer iyo soomaali mar waa laisku jaangooyaa marna reendiinle waxaa lalee waata xagga hoose marka halkaasi waxaa ku jira faham badan in aad loo fahmo waxyaabo badan oo isku dhex walaaqan baa jira waxyaabahaas iminka waan wadnaa inaan isku dayna bal inaan kala saafno oon kala hufno oo bal aragtidiinana aad nagu soo biirisaan waxyaabaha waxaa ka mid ah dadka soomaaliyeed waxaa jira dad ay wada dhasheen iyo ilma adeer koowaad ay leeyihiin iyo ilma adeer la leeyihiin iyo ilma adeer saddex soomaali badan marka waxay ka cararayaan soomaalidii dadkii la dhashay ilmaadeeradoodii labaad ilmaadeeradoodii saddexaad ilaa afraad dad badanoo soomaaliyeed baa ka cararaya waxay ku cararaa dad aysan garanaynin meesha ay maanta adduunka ka sugan yihiin haddii marka aad doonaysa inaad fahanto soomaalinimada iyo waxa ku xeeran iyo dadka kula dhashay iyo deegaankani iyo dadka adiga kuu egay kula midabka iyo kula dhaqanka kula afka ah laakiin aad kala diin noqoteen oo aad kala waddan noqoteen oo aad kala noqoteen haddaad doonaysa inaad ogaatid waa in dadkani aad eegto xareerahaaga ah laakiin nin jasiirad kale ku maqan haddaad tidhahda ninkaas ayaanu isleenahay oo haddii dhiig laga qaadana aad kala dhiig tihiin oo haddii midab yaa aad ka midab tihiin oo haddii timo iyo muuqaal iyo hadal iyo dhaqan iyo biriir aad kala duwan tihiin way adkaanaysaa marka inaad fahanto oo aad ka baxdo jahwareerka ku haysto gaar ahaan dhallinyarada jahwareerka ku haysto kama bixi kartid ilaa aad oga hoos u eegto cidda aad wax wadaagtaan qaybteennaba markaa ayaanu taana ku lafaguri doonaa barnaamijkeennii geyigeen maqan iyo galbeed qaybtiisa 11-aad safarkeennii gobollada dabo iyo liban iyo maxaa la yihahdaa tana intaa ayaanu ku soo ameeraynaa qaybtan
qaybteena dambe waxaan kaga hadli doonaa kulamadii oran gabra gujida gare lokoloka markaan ka baxno waxaa bilaabaya qabiilka gara ayaa bilaabmaya beelaha gare ayaa bilaabmaya lokoloka markaan ka baxno qarqara waa ku xigta qarqarana waxaa ku xigta waxaan soo kasoo dib ugu noqon doonaa ban qiyaamo oo taariikh weyn leh iyo magaaladeeda torbi torbi yani ban qiyaamo afkiisa hore ku magaalada jirta marka masabid ka nimaano weeyaan insha allah masabid iyadana kula kulmo dad badan oo soomaaliyeed oo halkaa jodegan oo ku nool magaca masabid siduu ku baxay burjiga yani dadka burjiga layaado maxay naga dhexeyn kara haddaan soomaali nahay waxaasoo dhan insha allah qeybaheena dambe barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa waa suxfabrono idan wixii tala iyo tusaalaha waxaad inoogu soo gudbin karaysaan iro@gmail.com waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu